مشروعاني أو أهامد شقاء أبور لوغو سمين يدد كدين تيار اي كنو لغدها مغالدة مغدشي يهريرها مغالدة يا أجد كيسوحو يهي انكر لو قابو نولشا إسلامركان لدقال لما سبون لمدا ايا وحا اسكا كاشداي فولينتيسا هيادة كافي فور ديفلوبمنت يو هيادة قادر جارتي gudoomiye ku-xigeenka golaha sare ee maamulka Kafiya for Development ustaad Shucayb Cabdulle Sheekh Bashiir ayaa ugu horeyn sharaxay mashruucyadan iyo qaybaha ay ka kooban yihiin runtii maanta waa munaasabad aad u qiimo badan oo lagu daahfurayo xirigan lagu jaraayo mashaariic horumarineed oo ka kooban 178 mashruuc runtii waa mashariix horumarineed oo kala duwan oo aan rajeynayno insha Allah taala qoysaska danyarta ah ee loogu talagalay inay ka faa'iideyso doonaan insha Allah taala دكتور علي محي الدين القرددي asaasaha Kafiya for Development ahna kormeeraha guud ee hadda Kafiya ayaa dhankiisa furay mashruucani isagoo sheegay inay ka faa'iideysanayaan qoysaska danta yar والآن نحن إن شاء الله نفتتح هذا المشروع ونقطع هذا الشريط وليس إن شاء الله آخر مرة وإنما بداية طيبة إن شاء الله لمشروعات أخرى بإذن الله تعالى. gudoomiyaha qadar jaarati xafiiska Soomaaliya عبد الفتاح المعلم ayaa dhankooda goobta ka hadlay. طبعا هذه المشاريع هي مشاريع تمكين اقتصادي للأسر المتعففة اللي تنفذها مؤسسة كافية للتنمية بالشراكة مع قطر خيرية. gudoomiyaha degmada wadajir mudane ahmad abdulle ayaa qadar jaarati uga mahadceliyay garab istaaga shacabka Soomaaliyeed isagoona sheegay in mashruucyadan ay ka faa'iideysan doonaan qoysaska danta yar waxaan rabnaa inaan dabcan ugu dardaarano dadka halkan laga caawinayo ee loogu talagalay inay ay ka soo saaraan maxoowaha wax ay ku noolaadaan oo ay ku shaqeystaan طبعا ساي موقته ماهن واح مالنتا لوغو مودو ماهن وا waxa la rabay maxaa inay u dhasho wax mustaqbalkiisa qofka uu ku dhis qaar kamid ah dadka ka faa'iideysta mashaariicdan ayaa uga mahadceliyay hay'adda Kafiya iyo qadar jaarati sida ay uga qayb qaateen horumarinta noloshooda maxamed ibraahim maxamed magaciye maxamed ibraahim oo macnaha ka hor kiri ugu soo wada jiray moota kiri soo wada jiray ana oo cid macnaha markaas ku maaray jiray هذا الموضوع أنا ليه عن هلي عد السفة أنا واحد وبدلو وح هجبر واحد برتاي هذا هركان برتاي سكيلز كان جامعة الصور أمسي شقة كويسة فرصة ده نصيب كويا لتقينك فائدة ستة ومهدلنا قدر جارجي كافي ومهسين رنتي أول وين نوجلين ما نتقلب كان نسيان وحوايا وما سنتين اللي كنتون يلح مشروع ayaa maanta la daafuray kuwaas oo kamid ah 178 mashruuc oo loogu talagalay horumarinta nolosha aadanaha gaar ahaan dadka danta yar Cabdullaahi Maxamuud Amin Cabdullaahi Qorshuur baahinta qaranka magaalada Muqdisho